gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo labada xogeeye xisbiyada mucaaradka ee wadani iyo wicid ayaa iyagu soo booqday saaka si ay u soo indheendheeyaan halka uu marayo heshiiskii ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee wicid iyo wadani iyo kulmiye oo hor yaalla golaha wakiilada somaliland iyadoo maanta la isku khilaafay halkaasoo xildhibaano ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somaliland ay ka kaceen xeerka heshiiskaasi la hor keenay golaha wakiilada haddaba waxaa warbaahin ita kula hadlay xarunta golaha wakiilada ee somaliland labada xogeeye xisbiyada mucaaradka wicid iyo wadani waxaana hadaladoodii ka mid ahaa saaka ayaa mooshinkii la hor keenay baarlamaanka baarlamaanka mooshinka dheerlaynkiisu wuxuu ahaa ama dhammaadka mooshinku waxay ahayd sideedda bisha wixii ka horreeya in la geeyo golaha baarlamaanka la horgeeyo isagoo qoraala sideeddii bisha ka horo maanta oo ay shan tahay ayaa la keenay sidaas ayuuna mooshinkii ku hirgalay insha allahu tacaala codayntiisana waqtigeeda ayaa baarlamaanku insha allah u codayn doonaa intaasun baanu saaka annaguna wax kale labada xisbi mucaarad annagoo ah booqasho uun aanu ku nimi golayaasha iyo salaan un baanu ugu nimi annaguna intaasunbay ahayd heshiiskuna saddex xisbi qaran buu ahaa saddex xisbi qaran iyo meesha caalamku ahaa waana la qabtay waqtigeedana insha allahu tacaala codaynta ayay dhici doontaa aad iyo aadna ummadda reer somalilan waxaanu ugu bushaaraynaynaa maadaama caqabadihii horeba laga soo gudbay insha allah kuwa dambena waa laga gudbi doonaa wax khayr leh insha allahu tacaala inay filato ummaddu dhammaan gudo iyo dabadba aad baan idiin salaamaya sidaa xogeeya guud ee xisbiga ucidu sheegay ujeeddada maanta aanu halkan u nimi waxay ahayd inaanu makhraati ka noqonno sidii la wada socoteen heshiiskii ayaa inta dhawitahay saddexda xisbi qaran ay madaxtooyada ku saxeexeen waxaa u dhigayay in sideedda bisha ka hor baarlamaanka loo gudbiyo mooshin ka hadlaya mooshin ku saabsan maxaan ku dhahday waxyaabihii lagu heshiiyey arrintaasaanu maanta inaanu makhraati ka noqonno u nimi arrintii waa la gudbiyey si fiican bay u dhacday maxaan ku dhahay guddoonka baarlamaanku mooshinkii uu qabtay waxaanu marin doonaa haddii ilaahay dhahda insha allah dariiqa sharci ee uu mooshinkaasi leeyahay waxaa muhiim ahu inay shacbiga reer somalilan ogaadaan in doorashadaasi maanta ay waddankeenna muhiim u tahay dimuqraadiyaddeenna muhiim u tahay ictiraafkeenna muhiim u tahay ay tahayna kulligeen inaynu ka wada shaqayno sidii maxaan ku dhahday doorashadaasi ay noogu dhici lahayd ay si fiican oo xalaalaho wanaagsan ay noogu dhici lahayd doorashadaasi aanay waqtigeedii dib uga dhacdeen waxaa markaa aanu baarlamaanka iyo acyaanta reer somalilan oo dhan baanu usoo jeedinaynaa maanta indhihii caalamka oo dhan bayna eegaya waxay eegayaan heshiiskeennaasi sidaynu u meel marino baarlamaanka mas-uuliyad weyn baa maanta saaran mas-uuliyad aada iyo aada u weyn baa saaran waxaa kaloo waxaana muhiima inay mas-uuliyaddaasi sideeda u gutaan heshiiskaasi ansixiyaan ay naga ilaaliyaan inaynu khilaaf iyo dhibaato dib ugu noqonno waa inaynu hore u soconno sanad iyo maxaan ku dhahdaa sideed bilood wax ku dhow ayaynu ishaysad iyo dhadhlo kusoo jirnay heshiiskaasi arrintaasu inaga saaray ishuus kale oo muhiima baa jira oo iyaguna weli doorashooyinka ku xayndaabano u baahan in laga hadlo kuwaasi aynu ugu gudubno oo iyagana aynu hawshoodii u gallo waxaa aada iyo aada muhiim ah oo daruuri u ah baarlamaanku inuu arrintaasi sida ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan isu soo dhaafiyo oo usoo ansixiyo shacbiguna waa inuu soo jeedaa oo uu feejignaadaa oo uu la socdaa arrintaasi halkay marayso iyo sida ay xisbiyadu heshiiskii ay galeen ay uga dhabaynayaan ay u meel marinayaan xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa